كورنكا نايمانتو اسكو يمادين روكتا غنعسيقا ورشداه يباراها قبل كهيران ايي اوغاها الليين دردر قرنتا شاقادا روكتا يوحي وقب سومي مدده هوغانكو عسوب اي جوغان وحنا شركو قدومين ايي قدوميها روكتا محمد شيق علي ايضانو قدوميه كو حيغانكا يدامان حمنا اكلا روكتا اي جوغان كورنكا وحنا دانكا كلا اي كورنكو دوغو ماد عليين وضا شاقينتا وناكسان اي كرادا حيسا روكتا غنعسيق هرشبه لو قدوميها اوياي عبد القادر ابو كر عمر عدان او دوان ورقد كسو بعد حفيز كيزو كوبو غادي دورشد بشي سبتمبر اي روكتا غنعسيق اي ورشدها قبل كهيران كود دورتين هوغانكا عصوب وغارين قار كمدا غنعستاد قبل كهيران اي كورن كان كسو غيب غلي ايا شيغاني سيو دونان وضا شاقينتا كلا دا حيسا روكتا غنعسيق دورت قبلات كيرشبه لأ waxaan u mahadcelinaynaa sida horeba loo sheegay gudoomiyaha horta ganacsiga Hirshabeelle oo aan qabnay inuu naga daahay oo noo soo hormaro haddana alxamdulillaah shukri waa ka mahadcelinaynaa warqadiisa anaguna inta kale u qabnaa sida gudoomiyuhu u sheegay waxaan rabnaa wada shaqeyn badan aan noo taale inaan wada shaqeyno oo diyaar u nahay ilaahay idinkiisa waana soo dhaweynaynaa soo dhawow anaguna haddii inta noo qabtaan ku qabnaa insha Allah ta'ala waana mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah wada shaqeyn wanaagsan iyo shaqooyinka noo dhiman oo badan oo macnaheedu alxamdulillaah wax hadda ka dambeeyay ka wada shaqeydoono aan ka badi warqadaas oo gudoomiyaha oo soo saaray waa soo dhaweynayna waana ugu mahadcelinayna anaga insha Allah ta'ala waa la shaqeydoona hadii Ilaahay raado maadaama ka tirsanahay ganacsada gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala gidisan gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle Cabdiqaadir Abuukur waa soo dhaweynayna warqada oo maatana soo baxday ee soo gaartay rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan waa soo dhaweynayna haddana ganacsatada reer Hiiraan waa soo dhaweynayna boqolkiiba boqol waana ku mahadsan yahay annaga ma nihin urur siyaasadeed ganacsataan nahay gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha iyo beeraha gobolka Hiiraan mudane Maxamed Sheikh Cali oo kulanka soo xiray ayaa dhankiisa sheegay inay ka gobol ahaan sii wada doonaan bogo cusub ee wada shaqeynta u bilowday rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah thumma salaatu wasalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam maanta ay taariikhdu tahay 17ka bisha January 2023 waxaa shir jaraa'id isugu yimiday rugta ganacsiga gobolka Hiiraan shirka jaraa'idu wuxuu daaran yahay mahadcelin kadib markii xiriir joogto ah aan la sameeyney gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle mudane Cabdul Qadir Abuukar Umar Cadaan kadib wada tashiyo badan oo ay sameeyeen xubnaha kala gidisan ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ay ka kooban tahay waxaa inoo suurta gashay in gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle mudane Cabdul Qadir Abuukar Umar Cadaan uu garwaaqsaday doorashadii gudoomiyaha rugta ganacsiga Hiiraan ee lagu doortay Maxamed Sheikh Cali 17kii September 2022 ay ahayd doorasho nidaamka caalamka waafaqsan si xor iyo xalaalna ay isku doorteen ganacsatada gobolka reer Hiiraan waxa markaa halkan aan mahadnaq ballaaran uga jeedinaynaa gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle mudane Cabdul Qadir Abuukar Umar Cadaan garab istaaga uu u muujiyay rugta ganacsiga gobolka Hiiraan gudoomiyaha waxaan ku leenahay mahadsanid shaqooyin badan ayaa inoo yaala waxaan rabnaa in horey loo socdo aad ayaadna ugu mahadsan tahay garab istaaga aadna garab istaagtay innagana waxaan diyaar u nahay in aan wada shaqeyn buuxda kula yeelano haddii Alla ka dhigo marka aad ayaa u mahadsan tahay dhawaan ayaad markii ganacsada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleed Hirshabeelle ay hoggaan cusub ku doorteen magaalada Baladweyne iyadoo gudoomiyaha rugta ay u doorteen Maxamed Sheikh Cali waxaana doorashadaas goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleed Hirshabeelle iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Baladweyne